wanoowaaagsanaadayaaaqiimaha iyadarita ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aannu dib ugu muulicsanayno taariikh nololeedkii iyo tiifaneed ee allah unaxariistee boqorkii codka fanaankii soomaaliyeed maxamed saleebaan tubeec raxmatullahi calayhi ilaahay jannadii farduwsha ka waraabiye oo ku geeriyooday waddanka jarmalka waxaa barnaamijkan marti iigu ah cumdayaashii ama tiirarkii kooxdii waa beri maame khadiijo cabdulaahi camay dalays iyo xasan aadan samater oo aan jecelahay inay daawadayaasha iyo dadweynaha soomaaliyeed ba la wadaagaan tacsi iyo weliba in yar oo kooban oo ku saabsan taariikhdii maxamed saleebaan tubeec shaksiyadiisii fankiisii iyo weliba waxyaabaha ay ku xusuusan doonaan waxaan jeclahay in aan intayan su-aalaha kale caadiga ugudbin marka hore bal inaan kelmada tacsida aan ku horeeyo oo ehelka iyo qaraabada aad u wadamarisaan hawada iaaiaaaaanaaallah u naxariistay maxamed salebaan tubeec oo ku dhintay da-da toddobaatan iyo saddex waxa uu ka tegay toddoba caruur ah iyo soddon ay sii dhaleen maxamed salebaan tubeec waxa uu sannadkii kun sagaal boqol afartan iyo kowdii ku dhashay tuulada laaleys ee ka tilsan degmada berbera waxaana uu fanka kusoo biiray kahor intaaanay soomaaliya qaadanin xorriyadda waxaana uu ka mid ahaa fanaaniintii u heesay habeenkii xorriyadoonka ee sannadkii kun sagaal boqol iyo lixdankii waxaan jeclahay fanaaniintan waaweyn oo ka mid ahaa cumdayaashii ama tiirarkii ay ku taagnayd kooxdii waaberi waa maame khadiija cabdulaahi camay dalays iyo xasan aadan samatar in aan la wadaago taarikh nololeedkii iyo tiifaneed e maxamed saleban tubec n waxay ka yaqaaneen iyo waxyaabaha dadweynaha soomaliya la wadaagi doonaan waxaan ku horeynayaa n khadiija cabdullaahi camey dalays xilligii aada isbarateen maxamed saleban tubeec goor may ahayd inna lilaahi wa ina ilahi raajicuun maxamed saleeban tubeec waxaan isbarannay kun sagaal boqol lixdan iyo kodi mokonton iyo saddex sano ka hor baan isbaranay maxamed saleebaan wuxuu ahaa fanaan weyn ilaahay jannadii naciima allaha ka waraabiyo wuxuu ahaa fanaan tiira tiirarka waa beri ka mid ah ayugu ahaa maxamed saleebaan wuxuu ahaa maskiin afkiisa iyo addankiisaba laga nabadgalo weli isma ayna qabsanin qof fanaana iyo asagu ma ayna diririn wuxuu ahaa nin wanaagsan wuxuu ahaa nin aamusan oo ummadda xaq dhowra ayuu ahaa siduu ummada u xaq dhowri jirana ilaahay waxaan ka baryayaa aakhirana in loo xaq dhowro oo aan waxba loo geysanin maxamed saleebaan waxaan bartay ku sagaa boqol ixdan iyo kowdii walaalkay buu ahaa waa walaalownay waa isla dhalannay ceysh baan wada cunnay waa wada qosollay waa wada sheekaysannay ummaddoo dhanna wuxuu u ahaa fanaan qayma leh wuu u ahaa ilaahay waxaan uga baryayaa reerkii caruurtiisii iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba ilaahay waxaan ka baryayaa samar iyo iimaan inuu ka siiyo hoobalada waa beri iyo dhammaan fanaaniinta soomaaliyeedna ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo annagoo dhanna samir iyo iimaan naga siiyo maxamed saleebaan taariikhdiisu haddii hadda la galo sanad bay soconaysaa nin wuxuu ahaa fanaana fanaan runa ah ummadu jeceshahay aan wada jecel lahay annagoo sidayadababa hoobalada waa beri isjecel ود مود كان كلا كان كلا إنه أب يهوى أي ودا دلنا هدنا وحنو هين تد استقل تد يعني تد عيشوا ملح هين هدنا إلهي وحن قبر يجا ومد الصومالية يفنانين تد ما أنت إلهي سمر إيمان إنه كسي آمين أبا ما سنتي أن حسن أذن سمتر أن dabcigaas ay fanaanin badan ku midoobeen oo lagu safay maxamed saleban maxaad ku dari lahayd goor maadsa isbarateen adiga shakiyadiisimaad nooga sheegikaabismi ah amaaraim rt sida khadijo cabdullaahi dales ee sheegtay khadiijo wakti is barteen anaga kadambeeyey eas baaa ko iyo toddobatak akhirkiisii allah uu naxariisto iii iyo int kaleummada muslimint o dhan laiin

samr ima allanaga siiyo ninkaa tegey ee maanta xaggii loo badnaa aaday in ilaahay u fududeeyo qabrigiisa waasac inuoga dhigo in su-aalaha ilaahay u fududeeyey wax kasta manaha ehelkii u ka tegnina samir imaan ilahay inuuka siiyo aad i aad xagga waxaan jeclahay sifooyinkiisa intaana ka dhexbixin iyo shaksiyadii ulahaa fanka safaray kooxda waa berigeli jireen oo daban labadiina iyo isaguba dadki waxaad ahadeenxidighi kooxda ahadeeniyo tirarii kooxa kutaagnad marka maxaad waxyaabaha aad ku xusuusan doonto ama ku usuusan karto maxamed aleban adkdiinalawadaag karaaaku uuakaraa wa wadaaa waaa wada tagnay dan maxamed alean wayaalaanku aua kar yani sida dhaqsaha leh uu heesa u xafidi jiray si dhaqsaa ayuu heesaha u xafidi jiray si dagabbuu xafidi jiray nin wuxuu ahaa isago dhaba aruursan oo asluub ay ku dheehan tahay buu ahaa waxyaalahan ku xasuusto waxaa kamida hadduu sheekaynayana dadku ka qusli jiray wuu sheekayn jiray sheekadiisa kulli ilin baan iska tiri jira saan u qoslayn asluubtiisii iyo adaabtiisii iyo fankiisii iyo xidiga waa beri uu ahaa iyo fanaaniinta xidig buu noo ahaa waa waxyaalo yacni lagu xusuustoo badan buu lahaa dabeecaduu lahaa deganaanshuu lahaa wanaag buu lahaa xaq dhowr buu lahaa yni ma laga hadli karo maamedaawxaa jeclaan lahaa maamus waxaa jira dowlada federaalk somaalia ay usamaysay aaskiisa oo in wadanka gudihiisa lagu aaso gaarahaa magaalada caasimada ee mqdisho oo aaskiisahakaas la geyn doono oo si heer qarana loo aasi doono al waxa jeclaa maadaam anaaniinti aad tihiin talaabadas dowlaaastwaa arin aad u qiim badan oo kudahsho mua maamed salaban heer qaran loo aaso oo ah ninkade taariikhdiisii wadaniyadiisii fankiisii noloshiisii o dhan fnb weligiis ayuu ku jiray marka go-aankaas ay gaareen runtii aaaad qiimbalanyahay aan ku mahadsayii aaea waa talaabo hada bilaabatay o sii soo doont in fanaaniinta heerkiisaas iyo kuwa kale si lami loo xuswaji

aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad baanan ugu mahadinayaa dowladayada madaxweyne xasan shiikh brime ministerka ra'iisul baarlamaanka jawaarey iyo baarlamaanka iyo dowladdoo dhan iyo wasiirka informatiinkaba aad iyo aad tallaabaday qaadeen waa tallaabo sharaf leh hawaa i gashay awal waa quustay aniga waxaan joogaa canada samhariiraan u dhowahay waxaan lahaa samahariiraa lagugu duugaya hadday taadu gasho hadda hawaa i gashay dalkaygii oo nabada oo la qadariyey fanaaniintii aad baan ugu mahadinayaa ha noolaato dowlada yada ha noolaato madaxweynaha yaga cimri dheer allaha siiyo birba ministerka yaga cimri dheer allaha siiyo jawaari raiisul baarlamaanka cimridheer allaha siiyo wasiirka informatinko hadda hadaan qaan kuu sheegto waxaad noqon kartaa wasiirkii afartan iyo dhowr baad soo gelaysaa waa kuu soo socdaa anoo nabada ilaahayna waxaan idinka baryayaa saaad noo sharafteen allah inuu idiin sharfo soomaalina ha noolaato madaxweynaha yagu ha noolaado dowladda yadu ha noolaato waxaa ii soo caraftay oo soo udgaya dowladnimo dowladnimo awal waa quusannay qalbigan ka jabnay hadda maanta hawaa i soo gashay caawa haddaan iraahdo soddon iyo shan jir baan ahay been ma sheegin wa hagaag xasan waxaa jira fanaaniin kale oo waaweyn oo qaarkoodna ay xanuunsan yihiin qaarkoodna ay duruuf haysato oo dee dabcan lodkiinnii ahaa ama idiin dhawaaba marka fanaaniinta iyo si dowlada fderaalmaadam ada rintataaabo wanaagsan horeqaaday mayt aadujeediaa si aanin looga warhayo dambe e qaarkoodna ay xanuunaiinaasanrut su-a aauqiim badan maadaama maanta dad badan oo xanuunsan o fanaaniin ay wadanka gudihiisa jiifaan waxbaloo qaban arintan marmaanta a dhawaaq dowladuwaaa ilanextaeaa ina noon doonaan in faaninn dibadaha loo soo qaado la daweeyo wx tari kalo la taro manh dowladu systemkeedu waa system dawladeed oo de cilaaqaad bay dunyada la leedahay dhakaatiir isbitaalo waaweyn jiradu jira waxaan rajaynaya in arintaas ina wa ka qaban doonta arin kae wa jirta iana muhiimhad oo ahayd in maxamed saleban allahunaxariistay intuusan dhiman in uu codsi u dirsaday shacabka soomaaliyeed oo markiiba ay kaso oo qaliimadii iyo kharashaadkii lagu sameeye shacabka soomaaliyeed ay bixiyeen haba ugu bateen shaabk gobolka banaadir oo gudoomiyhii hore gobolka banaadir kasoo ururiyey arintaa laftigeedasoarin yididiilo iyo rajo wanaagsanutan hadda aan ka hadleno waad garan kartaa isbedelka hoogaa hadda yimidee maa daleeswatale maanta dhulkam barafkii wadankan ka dacay dadkuna samar bay rarjaynayeen

aarajadaas ay bilaabatamaaab maasa goerment aiumad soomaaliyeed yoehekataaa sidaaamto isagana qabrigiiswai nrid arinta kusaaban ahor gurmadka iyo arinta ada loo same madwaaa k horeysay in inti una dhimanin caafimaadkiisa aad looga shaqeeyo shacabka iyo dowladuba ka shaqeeyeen aadiyoaadwaaauaai ummadda soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisha ee u gurmaday uu madaxda ka ahaa tarsan tarsanoo ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer ee caafimaad toddoba iyo tobanka degmo ee xamar ee isu xilqaamay ee hooyooyinka lahaa ee guddoomiyaha lahaa ee shacabka lahaa ee u gurmaday ilaahay idinkana waxaan idinka baryayaa dalkiioo nabada iyo caafimaad iyo ilaahay inuu khayr idin siiyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waad u gurmateen ma iloobayno meel kasta oon joogno waa idin daawanaya habeenkaa ilaahayna waxaan idinka baryayaa sidaad ugu gurmateen in ilaahay khayrka u gurmado cadaawaha ku dhex jira gobolka banaadir keliya walaaqayana ilaahay inuu ka qabto ilaahay ummadda soomaaliyeedna uu mid ka dhigo ilaahay waxaan ka baryayaa baabuurkii yaaqshiid ka soo baxa inuu madiino isagoo nabada uu tago taasaan ka baryayaa cadaawaha ku dhex jirana kolley cadaawe cirka kama imaanine xaafaduhu ku jiraaya laftigiinna xaafadaha fiiriya kama imanninna cirka kama soo boodine xaafaduhu ku jiraaye iska qabta ilaahayna ha idinka qabto ummadda soomaalina ha noolaado aada iyo aad baad u mahadsan tihiin waxay ahaayeen tiirarkii kooxdii waaberi maama khadiija cabdullaahi camay dalay iyo xasan aadan samator oo labadaba <laughs> ka mid ahaa n tiirarkii ay kooxda waaberi ku taagnayd sidoo kaletana shacabka soomaliyad la wadaagayey tacsida iyo ay ehelki maxamed sلbاn iy sacabka somalid b u dirayaan daawadayaal idinkuna waad mahadsan tihiin ina ah و na i rajun